magaalada muqdisho waxaa ka furmay shir ay yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada dalka maamulka gobolka banaadir iyo dawladda dhexe ee soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaana shir guddoominaya shirkan ka dhacaya madaxtooyada soomaaliya agaasima ku-xigeenka warfaafinta madaxtooyada ayaa warbaahinta la wadaagay waxyaabaha looga hadlayo shirkan inta uu socdo maanta oo ay taariikhdu tahay 13 bisha September 2020 waxaa madaxtooyada jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ku qabsomay shirkii wadatashiga dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxaa shirkaas maanta guddoominaya madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shirkani waxa uu dhameystir u yahay shirarkii hore ee dhexmaray ee madaxda dhexmaray kaasoo ku qabsomay magaalada Samareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug madaxdu waxay isla gorfeeyeen sidii loo heli lahaa heshiis loo dhan yahay oo hanaanka doorashooyinka dalka hagi doona madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa furitaanka shirkan ka hor waxa uu shir duceedyo la qaatay madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir shirarkaas oo badiba lagaga wada hadlayay sidii shacabka Soomaaliyeed loogu suurtagelin lahaa xuquuqdooda dastuuriga ah taas oo shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan inay helaan doorasho xor ah oo xalaal ah madaxdu markii ay soo gabagabeeyaan kulamadoodan albaabadu xiran yihiin waxay soo bandhigi doonaan khudbado iyo isla markaana warmurtiyeed ka soo bixi doona shirka madaxtooyada jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxay uga mahadnaqaysaa dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir sida habsamida leh ay uga soo qayb galeen shirkan taas oo wadajir loogu dadaalayo sidii shirkani uu u mara dhari lahaa aad baad u mahadsantihiin wixii ka soo kordha warar inta uu shirkani socdo waa idinla wadaagi doonaa Cumar Yuusuf raadiyaha iyo telefishinka City Muqdisho.